qaar ka mid a dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey shirkadda Telesom, iyagoo uga mahad celiyey shirkadda Telesom oo maalinimadii shalayto magaalada Addisababa ee xarunta dalka Itoobiya u qaatay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel oo dhowaan ku dhaawacmay kubad u ciyaarayay, iyagoo alla uga baryey dhallinyaradaasi in Cabdirasaaq caafimaad sareecana siiyo. Waa kuwan dhallinyaradana oo u mahad celinaya shirkadda Telesom. Halkan runtii labada TV Star TV iyo Home Cable TV runtii iyagana waan u mahadnaqnaa. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada reer Soomaaliland oo dhan hal iskarib istaago. Qofku marka uu sports wax ku noqdo runtii in si guud loogu gurmado oo aad arkaysa sidii Facebook iyo social media looga hadlayo Cabdirasaaq oo laiswada raacsanaa, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadda Telesomna waxaan leeyahay gudoomiyahooda Cabdikariim Maxamed Iid runtii iyo dhammaan xubnaha ku jiraaba aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaan leeyahay runtii ha lagu daydo oo ha laga qayb qaato sidii sportska loo dhiirigelin lahaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa saa walaalkay Tiyaabo sheegay, gabadhii weyday Telesom oo runtii ka qayb qaatay dowrkiisii, oo runtii aanu abaal weyn ugu hayno. Inta laakiin aan u qaadan lahay waxa weeyaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo Telesom iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo manajerkeedaba gargaarka degdega ah ee ay u fidisay ciyaaryahanka aadka runtii bulshada ugu culus. Taasina waxaan odhan karaa waxa weeye waa wax aad lagu farxo. Dadku waxay odhan jireen taya waa Telesome, gargaarka degdegi waa Telesom baan aanu leeyahayba. Waxaan leeyahay marka insha allah isagana allaha caafiyo shaqaalaha iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Telesom iyo Cabdikariin. waxaan leeyahay ilaahay baa meel kale idinka siin doonaa. Halkan kelmad un baa kolay iga banaama filayaa, kelmaddaas oo ah mahadnaq inaan halkan u mariyo shirkadda Telesom oo runtii door shariifa ka qaadatay gargaarka loo fidiyey walaalkeena Cabdirasaaq Shabeel oo dhaawac soo gaadhay, iminkana qalliin ku jira. Waynu ducaynayna walaalkeen ilaahay inuu caafimaad siiyo, insha allah isagoo lugiisa ku socdana uu inoo soo noqdo. Ma Shabeel, runtii aan leenahay Telesom waxaan kugu haynaa haddaan nahay dhallinyaradii sportska iyo bahdii caasimada iyo dhammaan dhallinyaradii Soomaalilandba, sidaas u tagtay qofka muhiimka naga bulshada dhexda muhiimka, ilaahay inaan ka rajaynayo abaalka kaa siiyo meel kale oo bedel khayr qab ku siiyo, isagana waxaan rajaynaa caafimaad qab. Waxaan u hambalyeynaynaa kambaniga isgaarsiinta Telesom oo gacan weyn ka geystay xaaladda Cabdirasaaq. Way ku ammaanan yihiin, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Aad uu inoo soo caafimaado, isagoo socdana inoo soo noqdo insha allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo gacan weyn ka geysatay mar labaad, markii koowaad iyo mar labaadna aan ku sugnay insha allah haddii wax soo kordhaan inay mar labaadna ka geystaan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel oo runtii u baahnaa gargaar degdega in si dhaqsaa cisbitaal loo geeyo oo ay shirkadda Telesom hawsha mas-uuliyaddeedii qaaday. Waa u ducaynaynaa ilaahay ha barakeeyaan leena shirkadda, waxyaalo kale oo badanna waa ka rajaynaynaa insha allahu. Mana aha caafimaadka shirkadda Telesom kuma koobno barnaamijkaasoo quraata. Shirkadda Telesom waxay mas-uuliyaddeeda qaaday ciyaalka uu ku dhaco xanuunka macaanku, talabixintooda, daaweyntooda, caawintooda. Barnaamijkaasina way leedahay caafimaad shirkaddu kuma koobno quraata. barnaamijyada iyo telecommunicationka iyo adeega isgaarsiinta quraata kuma koobna. Aad baan arrinkaa uga mahadnaqaynaa shirkadda, waana u ducaynaynaa. Dhammaantay waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, dhammaan maamulkeeda guud, annagoon kala saarsaaraynin hawsha libaax ee qaybta ay ka qaateen. Waxaan idinku leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.